Suldaan Xuseen aw Muuse Cirday oo ka mid ah salaadiinta reer Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirtu ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan gobolka Sool waxana uu suldaanku ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka iyo dhiiga daadanaya oo ay nabad iyo nolol ku wada noolaadaan waxaan halkan baaq nabadeed uga diraya beelaha Sool dagaalku ku dhaxmaray qayaad iyo bahar sameey ee dilka badan iyo dhaawac badan geystay ee foolxumada leh oo in naga maarmin iyan baaqa u diraya waxaan leenahay arrinka walaalahay oo joojiya isla yaaba arrinka lefina u tura islaanimadiina u tura inankiina u tura iyan ku talinaya arrinka baaqaasan u diraya dadka Soomaaliland waxaan kula talinaya wixii uqaal iyo salaadiin iyo garaad iyo wixii arrin balihiba inuu arrinka ku gurmado oo sidii loo dejin lahaa loo qaboojin lahaa arrinkaas sidii halkeeda loogu soo celin lahaa in loogu gurmado iyaan ku talinayaa arrinka isaga ana saasaan ugu talinayaa waxaan leeyahay wuxuu yiri gabadhi macday ku jirtay dab markuu baqtiyo meel kale uu doogo ka qiiqaayo dadkan la hadlaya baan lahayn dixiye iimaane waan yey ku jirtay warma maalin darhaad baa dadaal la ogyahay la galay oo alerji badan lagu bixiyey oo xukuumad iyo shacbi iyo culimi iyo waxba u guntadeen oo muddo badan qaadatay ma maanta haddana mar labaad aad sidaa u bilaabaysaan oo aad ku soo celinaysaan arrinka ninka wasiirka daakhiliga maxamed axmed kaahin shalay darad kolku awdiraya baaqiisa dirayay ee u hadlayay naxdin iyo wejigiisu madoobaaday waan ka naxay aad iyo itaal baan uga naxay siduu u hadlayay ninka waan ku tahneydaynayaa dadaalkii hore ee uu ka galay halkiina iyo dagaalkii dambe ee uu ka galay halkan ka soo sokaysaba uu ka galay aad baan ugu mahadnaqaynaa intuu meesha fadhiistay xafiiskiisiiba ma haleelin waxba ma fadhiisanin ma inagaa ma idinkaa laydin kale celini mise dalkaa loo shaqayni bal ninkaa ayaa hawshiisa waxa haysaday waan ka waa la ooy gaadhay ninkaasi kolkuu daraad hadlayay maxamed axmed kaahin wasiirka daakhiliga waxaan idin leeyahay arrinkaa waa isla yaaba oo arrinkaa ha la dejiyo oo sideeda ha loogu soo cesho inana Soomaaliland haddaan nahay baaqaasaan dirayaaye aad iyo itaal ha loogu gurmado ha la dejiyo iyaan halkaa ka codsanaya talana Suldaan Xuseen waxa uu ciidanka ammaanka Soomaaliland ku hambalyeeyey sidii ay uga howlgaleen baabuur uu lahaa ganacsadaha Oomar oo dhowaan koox budhcadi ka afduubatay kontroolka bari ee magaalada Hargeysa taasi oo ciidanka ammaanku ay si nabadgelyo ah gacanta ugu soo dhigeen waxana uu yiri Suldaanku waan ka codsanayaa oo kale darad baabuur hore iyo waqti isagoo aqalkiisa hor jooga inuu Oomar qolo ka soo kaxaysatay dhalinyari ahi dardarri iyo adiyad iyay noqo iyo ahayd arrinkaa hore wadayaaliyo waxba iyo ku gurmaday oo sideedii iyo adigu looga heshiyo dhammaatay darhaadna haddana Hargeysa gudaheega yaa baabuur in Oomar uu leeyahay iyo haddana qolo kale ka haysatay arrinkaa nimanka tijaarta ayn Oomar iyo dahabshiil iyo nimanka tijaarta hantiilayaashii wuxuu waa beri magayday in la taabto dowlad loogu male ummada wax badan bay taraan ama dowlad ba adeegsato halka nabada dajiya tiraahda ama iyagaaba isxiqaamo oo nabada ku bixiya wax walba dalba ku bixiya beri magayday weeyaan meel bay meel ka dhaabay tahay hal la daayo ceeb baa laga hal la daayo waxaan leenahay haddii cid wax tabanaysa jirta ama isaga ama cid kale wax ka tabanaysa maxkamadaha jira dowlad baynu nahay reeraynu nahay kanaynu nahay waa inuu sabir la daw baxa maaho waxaansaan tabanayaa ninku yidha oo maxkamadda tago oo dhaqankeena la yimaado oo cankaa la yimaado ninku qolqolaynu nahay soo nabadgelyo dalyo may beeri mayso haddii waxa caynkaasi Soomaaliland ka soo gudubtay aan mar labaad ku noqonno soo ceeb iyo maxay beeri mayso arrinkaa isaga waan ka xunnahay ha laga dadaalo yaa loo noqonin wixii horena ha laga bixiyo xaal ha laga bixiyo waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciidanka biliiska fadal iyo fooxle iyo ciidanka ay wataan madaxdaasi oo arrinkaasi
مغلي او ميسالي او قروح بدن وحوغا سو قبتي او ودجيي ارينكا او فولخومو يي نبت غليا تارو مر لباد انغو بيري لها ارينكا عيدنكا يي مدخدي سنه وان ام حدنقينا ما حدنق وين يان او جيدينيا ادي اي تالبو ما حدنقي ستار تي في رغيسه.